kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xog iyo xaqiiqo. Barnaamijka qaybtan waxaanu ku eegaynaa Itoobiya iyo colaadda ka oroosan waqooyiga dalkaasi. Waxaynu eegaynaa kooxda TPLF oo dadaaladii ugu dambeysay ugu jirta sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd magaalada Dhese. Sidoo kale waxaan eegi doonaa amxaaradii oo la sheegay inay hubkii ay ku hubaysnaayeen ciidanka militariga Itoobiya ay ka qaadanayaan xogihii ugu dambeeyey ee macluumaadka iyo muhiimadda dhisiya ay u leedahay Tigrayga iyo sababta ay ugu dadaalayaan aadna ay ugu xusuldubayaan in magaaladaasi ay la wareegaan ayaan eegi doonaa. Iyo haddiiba ay gacanta ku dhigto ahmiyad geera ayay ahmiyad intee la'eg bay iyaga u leedahay, khasaare intee la'eg bayse ku tahay ciidanka militariga Itoobiya iyo dowladda dalkaasi. Waxaa dhinacayga bidix fadhiy guuleed oo soo ururiyay macluumaad la xiriira wararkii ugu dambeeyey ee colaadda dalkaasi iyo halka uu wax marayo. Guuleed, soo dhowow, bal maxaa u dambeeyey dagaalada Itoobiya, gaar ahaan Dhese oo aan ognahay maalmihii u dambeeyey in aada waxa weeye loogu dagaalamayay TPLF-na ay waxa weeye doonaysay inay qabsato, ciidankii dowladdana ay aada waxa weeye uga difaacayeen, amxaaradii waa kuwii baangadaha iyo wax qaatay. aad baa mahadsantahay wariye ilkacase daawadayaasheennana waan salaamayaa salaanta islaamka ugu qiimaha badan ayaana ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaasi kadib waxaad moodaa magaalada Dhese ee ku taalay gudaha deegaankaasi amxaarada ee ay ku dagaalamayeen muddada dheer xoogaga TPLF-ta iyo dowladda dhexe iyo xulufadeedu in ay hadda ay u muuqato in qolan waliba ay wixii ugu dambeysay isticmaalaysa nafurid jilibka la iska xidhay weliga ma maqashay. Dagaalka markuu aada u qaraaraado, dadkii hore ee dagaalyahanka ahaa weliba Soomaalida hore aan la rabin in la cararo jilibka la iska xidhay jiray. Hadda Dhese waxaa ka socda jilibka la iska xidha. TPLF waxay isku dayeysaa dadaalkeedii ugu dambeeyey inay magaaladan la wareegto. Waynu eegi doonaa muhiimadda ay u leedahay iyo waxa ay intaasoo juhdi ay u gelinayaan iyo sidoo kale difaaca ay amxaaradu difaacanayaan sababta intaasoo dhan u difaacayaan waynu dul istaagi doonaa. Laakiin ilaa iyo shalay gelinkii dambe waxaa duqeyn raaxada la iskaga qaaday deegaanada ku hareeraysan Dhese iyo gudaheedaba. Dhese aan idhaahdo markii labaad baa la duqeeyey gudaheeda oo ay madaafiic la dhaceen kooxda TPLF-ta. Khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay lama soo tabinin oo amxaara jabkeeda way qarsataa. Laakiin duqeynta magaalada gudaheeda madaafiic baa ku hoobtay oo ku dhacay, burbur la xaadlana waa laga soo tabinayay. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Leek oo duleedka Dhese iyadana ku taala, iyadana waa la duqeeyey oo TPLF-ta duqeysa. Waa deegaan u dhow Dhese oo ay doonayaan marin ay u sii maraan inay u noqoto oo meelihii ay soo qabsadeen tuulooyinkii ku xigay ah. Ciidamada dowladduna difaacoodii ugu dambeeyey bay ku jiraan, weliba kuwa amxaaradu muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay aada u kala shakisnaayeen ama aada u kala xarig furanayeen ciidamada dowladda federaalk ee dalka Ethiopia halkaa difaaca kaga jiray. Ilaa iyo shalay waxaa soo baxayay in faanooda iyo maleeshiyaadka amxaarada ee xag jirka ahaa ay go'aansadeen inay hubka culus kala wareegaan ciidamada dowladda. Waxay ku eedeynayaan inay sii cararayaan oo aysan wax badan sameynayn. Marka xilli annaga dagaalamayna hubkeena, hubkii way ka qaadanayaan, waxbaba ma sameynaysaane, annaga dagaalamayno nafurid hadda u dagaalamayna. TPLF ay ka qaadan lahayd ha annaga noo dhiibay. Marka sidiiba ay meelaha qaarkoodna gacan ka hadal bay ku qaateenba oo xog iyo shan calaacalood bay ku qaateen, shan farood bay ku qaateen, meelaha qaarkoodna wada hadal bay hubka ku qaateen cusla. Marka bal waxay ku keenaan iyo siday ugu difaacaan Dhese waa mowduuc kale oo waqtigu ka jawaabi doono oo aan sugi doono. Laakiin in kala shakigaas uu yimid oo ay isku fiicnayn ciidamada difaaca kuwada jira ee federaalka iyo xulufadoodii amxaarada ee deegaanka ku sugnayd waa mowduuc xasaasi ah oo taagan hadda. TPLF-na in ay isku dayeyso howlgalkeedii ugu dambeeyey inay ku qabsato magaaladan oo ay duqeyn weliba ugu dartay iyadana waa mowduuc kale oo taagan oo maalmaha soo socda uu isbeddel laga filayo. Intaa waxaa wehelisa intaana duqeymaha ka bixin, markii lixaad baa gobolka Tigreega ay diyaaradaha Ethiopia duqeeyeen, maqalayna duqeeyeen maalinimadii shalayxid. Marka duqeyn isdaba joog ahayd oo afar maalmood oo xiriir ahayd ka socotay maqale, hal maalin oo deegaano kale oo ka baxsan la duqeeyey, iyo maanta oo mar kale ay diyaaradaha Ethiopia cirku ay ku laabteen maqale shalay aan idhaahday oo ay mar kale ku laabteen maqale, duqeymaha lixda aba ayaa dhacay oo beesha caalamkuna ay aada uga qayliday gargaarkii bini aadanimada ee la geyn jiray gobolkaasi Tigreegana joojiyey.
marka waxaan moodaa in gulufka ugu dambeeyay dhinac waliba oo isu xayxaydayo oo magaalada dhisayna ay xudun u tahay xaalkuna uu sidaa yahay. aad ba maasan tahay bal dhise tikraygu way ku dadaalayaan inay qabsadaan. muhiimad intaa leg bay waxa weeye dhise u leedahay tikrayga dowladda Itoobiya iyada haddii dhise laga qabsado khasaare intaa leeg iyo dhabarjab intaa leeg bay ku tahay. horta magaalada dhise waa magaalo muhiima, waa magaalo dad fara badan oo Itoobiya oo dhan ka kooban ay ku nool yihiin oo ay degan yihiin. waa magaalo dhul beereed, waa magaalo ganacsi. dadka degan waxaa ka mid ah axmaaro oo ugu badan, waxaa kaloo ka mid ah oromo. uraagada dadka la yiraahdo amxaarada la amxaareeyay iyaguna uraagada la yiraahdo aadka u lacagta jecel yaa iyaguna degan. sidoo kale waxaa degan qowmiyad yar oo lagu magacaabo argabode, waxaa kaloo degan canfar, waxaa degan qowmiyad la yiraahdo warjida, waxaa degan tigray laftirkii, dad tigray baa degan, waxaa degan carab, waxaa degan hareeri oo kilikan hareerida ka tagtay. marka waa magaalsoomaalida laftirkeedu way joogtaa qolo la amxaareeyay oo amxaaro noqotay oo aan af soomaaligaba ku hadlin oo soomaali iyada laftirkeedu way degan yihiin. marka magaalada waa magaalo mushakala, waa magaalo dadkii dunida oo dhan waxyarbaashiinaysiya waxaa ka maqan un cadaankii. marka magaaladaas ay dadkaasoo dhan isugu tageen ay degan yihiin. waa magaalo ilbax oho, ganacsi oo beero laho, ganacsi laho, il dhaqaale ah. waxaa intaa u helisa magaaladani inay xarun u tahay muslimiinta amxaarada, oo magaaladani waxaa ku badan muslimiinta amxaarada ah, waxaana kasoo baxa inta badan culimadii islaamka ahayd ee amxaarada qowmiyaddaasi amxaarada kasoo jeeday yaa magaaladan kasoo jeeda. magaaladan waxaa weli ka muuqda oo ku yaala raadadkii axmed gurey waagii uu show hilibka qaydin amxaarada baray ee uu dagaalada ku qaadi jiray dhulkuu qabsaday ee uu tegey weeyaan. marka magaaladan waa triangle, waa saddex xagal, waxaa soo gala saddex wado oo muhiima. mid waxay ka imaataa dhanka canfarta, midna waxay ka imaataa dhankan gudaha deegaanka amxaarada, labana waxay ka imaadaan dhanka gudaha deegaanka amxaarada. midan deegaanka canfarta waa marin muhiim ah oo canfarta iyo isku xiraya deegaankii amxaarada. waxaa kale oo muhiim u yahay jabuuti milixda loo dhoofinayo kasoo baxda deegaanka canfarta yaa mararka qaarkood sii marta oo la sii mariya iyadoo dee amxaarada laftirkeeda wax laga sii iibinayo. dhinaca amxaarada marka la yidhaahdo waddo muhiim ah oo aada dhanka buundada abaay deegaanka lagu magacaabo dhajan oo deegaanka amxaarada gudihiisa, waa buundadani abaay haddii ay go-do ama ay dagaaladanu gaadhaan webiga naylka waa amxaaro waa u dhammaata. waxaa ka go-day lug weyn, waxaa ka go-day gacan weyn, waxaa ka go-day ganacsigeedii iyo isu socodkeedii. marka buundadaasi waa in la ilaaliyo, wax kasta naf kasta oo ku baxaysa, kharash kasta oo ku kacayso, buundadaasi waa in la ilaaliyo. sidoo kale wadada kale ee ka baxda dhese ee aada bahardaar iyo deegaanka amxaarada caasimadoodii iyaduna waa xudun kale. haddii marka deegaankani ay qabsadaan, waa triangalkaas u sahlaya TB laftu in ay saddex duulaan ay ka jahayso ka qaado. taariikhda kale magaaladan ay leedahay TB laf markii ay qabsanaysay Itoobiya 91 magaaladan markay qabsatay wuu kasii tegay xukunka keligii talihii markaas Itoobiya ka tirinay. marka waxay taariikh u leedahayba haddii Itoobiya laga qabsado magaalada in ay Addis Ababa ceerceertato. Addis Ababa waxay u jirtaa qiyaastii 254 kilomitr, waa masaafo dheer. laakiin marka magaalada la qabsado deegaankii amxaaradana Itoobiya inteedii kale laga gooyo ee buundada abaay la gooyo, caasimadii bahardaara la aado, canfartiina guluf lagu bixiyo, awal horeba deegaana laga haysto, haddana kuwo kale loogu daro, tigreegiina horey loosoo xoraystay, maxaa dhiman? wixii kale waa wax Addis Ababa meelaha kale ka xigay iyo oromada faraha badan iyada laftirkeedu mucaaradka u badan. marka waxaad moodaa Abiy Axmed iyo ciidamada dowladda dhexa inay ugu fara adeegayaan magaaladani in aan gulufkaa saddex xagalka aan lagu qaadin. TBLFna muhiimadda ay magaaladan u leedahay waa inay gulufkaa saddex xagalka qaado oo ay sidaasi magaaladan intay ku qabsato markaa Addis Ababa ay qiniinqiir ku geliso oo xaaladu ay halkaasi
لو سهل كجارد أو عرق إسكوسي شرط. مركز سي جود مقالة إنه استراتيجية تصير لها هاي تاريخ تصير لها هاي لبضة دين عنا تشهدي جوجب الناب يكون بحنا قالنا هنا دفاعته قالنا هنا قبضته ولبا دقين هذا كوب لعبتي وحمد هنا سود الدكتور سين مقالة جودي هذا الله سلام قالوا حال كن هالك سمرية. وهجاك أدم أسين هاي جولد داود يال أنت سين كسوق بقبينا معلومات كيا لحري را وركي ودم بيا ذلك إثيوبيا يتيب بألف أو دلال وجهة سدي أي كوكب صن لهذه المجالة دسة أو أهم مجالة مهم سدا وإنه أشر راح يقوله تاني يقول أنت بس حبيال وحنا نقول رافينا سدا سيا ما نعلم.